madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta booqday qaar ka mid ah isbitaalada muqdisho oo ka mid ah isbitaalka digfeer madaxweynaha ayaa dhig u shubay dadkii isbitaalka la geeyay ee dhig la'aanta ah shalay ku waxyeeloobay qarxii ka dhacay magaalada muqdisho madaxweynaha oo goobta isbitaalka gudihiisa kula hadlay saxaafadda ku dhawaaqay saddex isho oo baroordiiqay inuu galayo dalka Soomaaliya taasoo calanka hoos loo dejiyey ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed isagoona sheegay in cadowga ummadda Soomaaliyeed meel looga soo wada jeedsado wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad maxaan idin raaxdaa maxaan ku raaxdaa hooyooyina aabooyina walaalaa iyo ahaayeen oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan xasuuqii dhacay shalay insha allah ummadda Soomaaliya waxay ka baranaysaa ma aha inay baqdin geliso waxaan ka qaadanaa geesinimo waxaan ka qaadanaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iska qabanno aan u ciribtarno hadduu ilaah yiraahdo dhalinyarada waxaan leeyahay dalkan idinka iska leh waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la leynayo waa hooyooyinkiin waa aabayaashiin waa idinka waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina wey waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiina marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan aan u wada istaagno dagaalkani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed maaha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya maaha maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho